madaxweyne oo ka dhex qarxay dalka Iran iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Iran oo safar ku maraya saddex dal oo Afrika ka tirsan, boqortooyada Ingiriiska oo cunaqabatayn ku soo rogtay shirkada la shaqeeya saraakiisha isku haysa dalka Suudaan, waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn aanu jecelnahay inaanu foodi darno meel kasta oo dunida ka joogta. Waanu soo dhoweynaa Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan isku soo dubariday. Waan jecelnahay inaan wax ka weydiino Ustaad, oo kusoo dhoweyne. Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo bahda BS TV iyo daawadayaashaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa ayaan lamid ah hawada kuu soo maraynaa. Iran iyo Ruushku muddo badan baan halkan kasoo deynay in ay isku wanaagsan yihiin, xulufo ay yihiin, waxyaalo badanna ay markaa isku sii arkaan. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin isku cadow ay leeyihiin, oo cadowgaaga saaxiibba ayay sidaa u ahaayeen. Haatan waxaa muuqata dagaal afka oo khatar inuu ka dhex qarxay. Warkaysiisa wuxuu jiraa Cabdi Xafiid, arintan arin hadda macnaha sidaa loo buunbuunin kara ma aha, uma eka wax macnaha wax weyn inay ku kala maqnaan doonaan, ilama eka, sababtoo ah aad bay iskugu baahan yihiin Iran iyo Ruushka. Waana xulafa runtii, xulafadeedana way taageertaa sida Siiriya oo kale. Marka wax badan baa mataqaanay yani ay ka dhexeeya labadan dal. Tanna maxay ahayday in ay ka carootay in ay la soo saartay bayaan dowladaha ku bahoobay GCC oo ah muxuu ahay golaha iskaashiga khaliijka ama gacanka carbeed oo lix dowladood ka kooban, taasoo ay mataqaanaa shir kula yeelatay Moscow mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha, ayna mataqaanaa caddaysay waa Ruushka in ay tahay lagama maarmaan in lagu xalliyo hab wadahadal iyo diblomaasiyadeed khilaaf kasta oo u dhexeeyo Imaaraadka iyo waxay ahday Iran. Iran waxay sheeganaysaa saddex jasiiradood oo dhaco ama ku yaallo gacanka Hormuz, waxayna kala yihiin Tunuubu Alkubra iyo Asuqra iyo Abu Musa. Marka macnaha waxaa weeye Tunuubidii weyneed iyo tii yareed iyo Abu Musa, saddexda jasiiradood oo markuu Ingiriiska ka baxay Imaaraadka 1917 ay Iran ku duushay qabsatay. Waxayna leedahay arrinkan gorgortan lagama geli karo, mana aha mid mataqaanaya aan ka tanaasulayno. Arrinkaas way ka caraysisay, laakiin waxaad moodaa in aynu ku kala tegaynin, maxaa yeelay saaxiibtinimadooda kale ayaa ka weyn. Waxaa dhici kartaa in ay Ruushkana waxaa ku kalifayaa inuu mataqaanay soo dhaweysto dowladaha kale ee khaliijka ku yaallo, taageero raadinaya iyo taageero diblomaasiyadeed iyo mid kaleba uu raadinaya. Marka arrinkan horey bay u dhex martay Shiinaha iyo Iran, wayna ka heshiiyeen, waa kii raisi lagu casumay Beijing, halkaas oo ay xiriiro badan saxiixdeen labada madax, wuuna ka raali noqday baad muddaa Iran kadib markii laga macnaha la qanciyey. Tanna waxaan u malayn dariiqiyo kale Iran wax badan bay ku goosan doontaa, dariiqi baa la marin doonaa, laakiin waa saaxiibo hoosta iska og. Dabcan waxaan sheegay dagaal afka culus inuu dhex maray, haddii ambasadorkoodii loo yeeray, dabcan siyaasaddu ama diblomaasiyaddu iyadoo waxba aan la iskula harinin ba haddana wadahadalka iyo wadaxaajoodka uu hoosta ka socdaa. Sidee baad isleedahay labadan wadan markaas way u xallin karaan arintan iyada? Wadahadal kulley ma ogola hadda Iran. Imaaraadku waxay soo jeediyeen in ay ama kow si toos ah labada dal ay uga wadaxaajoodaan, ama ma aha in ay raadsadaan in la dhexdhexaadiyo oo labada dhinacba cidaha ay ku kalsoon yihiin ay howlgeliyaan si mataqaanaa loogu kala dabqaado, ama ma aha in ay maxkamadda cadaaladda ee caalamka ICC loo yaqaano ay dacwadeedu u gudbisato muxuu ahaayey Imaaraadka si loo kala saaro. Haddaba saddexda xaaladoodba way ku gacan seertay Iran, manaba ogolaba in muran laga geliyo jasiiradahaasi ba diidan tahayba. Waxayna leedahay warqadaha hadda cusub ee ay la ordayso Imaaraadka waa kuwa fake ah oo aan asal ahayn,
oo ma taqaanay la been abuuray kuwii hore ayaan haynaa bay leeyihiin annaga cadeynaya dhulkiina annaga leenahay marka arrinkaas ma u malaynayo carabta iyo nimankan maxay ahayd barshiyaanka iraniyiinta aba inay hadda dan ugu jirto jasiiradaha yar yarka oo macno way ku fadhinin in ay macnaha ku culuubaan ama waa adiga arkay sacuudigii imaaraadkii sacuudigii iran oo heshiiyey maxay ahayd imaaraadka oo ma taqaanay iran iyo masar wada hadashiinayay yani cumaan cumaan baan ka wadaa iyo maxay ahayd masar cumaan oo u kala dabqaadaysay iran iyo masar marka in la wada heshiiye ayay u socotaa yacni saameynta ruushka iyo shiinaha ay ku leeyihiin bariga dhexana way sii xoogeysanayaan sida hadda ruushka uu hadlayana waxaad moodaa in uu ka shaqayn doono in qaab la isku afgarto uu keeni doono aad iyo aada kugu mahadcelinaya daawad yaal ra'yigii iyo fikirka ka dhiibta qodobka asaga ah sidaad u aragtaan weli iran baynu ku jirnaaye madaxweynaha dalka iran ayaa socdaal ku maraya africa uganda iyo waddamo kaluu sii tegaya hadda kenya ayuu tegay socdaalkiisu waynu ogeyn hadda kor baanu kasoo sheekeynay halkan inuu waddamo fara badan u marayay waxaad moodaa inay galaangal fara badan ay samaysanayaan xulafo raadis dhaqaale raadis iyo saameyn inay caalamka ku yeeshaan maxaynu kala soconnaa socdaalkiisan xilli kenya mudaharaadyo iyo dababaxyo rabshado wata ay harayeen xilligu joogay madaxweyne ra-iisi horta waa nin aad iyo aad u ad adag wuxuuna kasoo jeedaa nimankii maxay ahaday wadaadkii la dili mas-uulkii lagu dili jiray ciraaq qaasimi kooxdiisi uu kasoo jeedaa waana ninka loo wado in uu dhaxli doono aayatullaahiga hadda khamenei ninka lagu wado waa inuu bedeli doono marka waa nin aad iyo aad u mayal adag waa nin mataqaanay mas-uuliyiinta soo maray iran ninka waxaa lagu tilmaamaa aad ugu ad adag inuu yahay hase yeeshee hadda wuxuu yidhi waa bilow cusub buu yidhahday in xiriirka africa aynu wanaajinno buu yidhi waxa weye muddo dheer baa ugu dambeysay iran in ay aad africa iskugu taxallujiso laakiin maadaama cunaqabateyn ba-an ay kaga soo rogan tahay xagga maraykanka dhaqaalaheedii in ay kala badbaadsato ayay ugu talagashay oo ay macnaha xooga saarto africa in ay maalgashi gashato inay mataqaanay halkaasi dhaqaalaheeda cunaqabateynta ay dhibaataysay ku badbaadiso oo ay suuq hor leh africa u doonato qorshuhu waa sida saddexda dale uu hadda marayo kenya ku horeeyey wuxuu aadi doonaa uganda kadibna zimbabwe marka saddexda dowladoodna waayahan dambe waxaad moodaa in ay runtii galbeedka kasoo fogaanayaan baad moodaa oo ama ma ahee ay rabaan inay isku wadaan labada dhinacba oo hadda ay arkeen inay fursad jirto aad iyo aad hagaaga ugu dambeyntii ustaadi waxaynu ognahay suudaan dagaal baa ka socday muddo dheer barakac dhiig daata shacab la laayo kufsi wadareed xad dhaafay sida wararka qaarkood ay sheegayaan boqortooyada ingiriiska ayaa tilaabo qaaday dad fara badan ay soo dhaweeyeen ay markaas cunaqabateyn gaara la beegsanayso shirkado markaa nimankan diraraya la kala safan maxaynu kala soconaa shirkadahaas maxaase haatan kusoo beegay tilaabadan boqortooyada ingiriisku ay qaadeen cabdixafid waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah lix shirkadood oo saddexna ay yacni ciidanka xoogga dalka ee suudaan ay leeyihiin saddexna ay leeyihiin ciidamada gurmadka deg dega ah ee uu hogaaminaya dhegelow ee ay leeyihiin ayay la bartilmaameysatay dowladda ingiriiska cunaqabateyntaas wasiirka arrimaha dibadda ee ingiriiska james cleverley wuxuu yidhi inagu daawan mayno buu yidhi iskana fadhin mayno buu yidhahday iyadoo oo dhaqaalaha shirkadahaas ay soo hoyiyaan loo isticmaalayo in lagu barakiciyo laguna dhibaateeyo dal dagaal macno la-aana lagu galo buu yidhi saasuu yidhi dagaal macno la-aana lagu galo oo aan macno ku fadhinin waxayna kusoo beegmaysaa xilli ilaa 3 milyan oo qof la sheegaya inay ka barakaceen suudaan sidaa daraaddeed waxay bartilmaameedsanayaan markaa inay curyaamiyaan militariga labada dhinac dhinacna dhinacii muxuu ahaayey ciidamadii gurmadka degdega ee waagii uu sameeyey cumar albashiiri xilligii darfur kacdoonka kaga kacsanaa iyo dee ciidamada xoogga dalka ee suudaan hogaamiyahooda burhaan
هذا وحي كان يجنت هاي إن أي موجيني دولد إنجليزك إن أي معناها ربطه إن حسلوني أي كان على السودان أو السودان أي واركتو مال مهمة ورنا ما أين هرين دوغ ميسج جسي لكن مصالح بعضهم بكا جحران السودان وأعرفتي ما لقيا بين إنه أرجع نو وضم هذا كله أمريكا كود ذي ان وقتي الانجليزي يو او وزاره الدارمه دي بده امريكا تلابو انه عسى قاضي تاس او سامين دقاله يو ميد ان سمعت بعد ان داوي كرت لبدان ان امريكا ددك ودخدرر ادي اد لكن اوغو وي تشري كران دلالك انت بدن واحد مصالحه ان كغه خرنين السودان انت بدن اني متقناي دحدحات كنقدان وصوره قال لكن dalal badan oo waxay jirtaa masalix ay kaga xiran tahay labada dhinacba sida daraadeed ayuu wixii doonayaan inuu dhinac kooxba wixii doonaysa inuu dhinac guuleysto hadaba cunaqabteen ingiriis kaliya waxba tarimayso hadii ma taqanay aan qaramada midoobay loo soo marin laakiin waa wax ma taqana adkaan doonto maadaama ay fara badan tahay geesaha kala raacsan labada dhinac oo weliba dowlado waaweyn ay ka mid yihiin sida ruushka oo kale uu ka mid yahay قولي إسكور يمادين فاغنر إي متقانا إي دقلو إي قلب سينيا مارك إنتاك كالا دولدا مندقا ذو كويا إي قوة كالابا إي برهان تاقير سيهين مارك وأرين آدي آد أوغو دادير Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy a dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Hyde, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking five-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.